وبركاته وعن أولاكسن إذي الكيمبا داوضي أشهد طيبها قايها يقدرين تبنى مضراو ومرك له كولان كله جوي كله ساعد كله يبرامش كني كفتني يقوله دبعا برامش كني كفتني يقوله وحتى الدبادية دي قدن بيسين نوغب بارتين إنان كل بقبال دين تقنو إسلام رحان تانا برشا هالكا سيكو سوغان أن سؤال هالكا يدي كو سوي دينو دبعا قفكي سؤال كو قولي استوي في هيري دونا أبال مرين وحانا قدوسين دو شركة دا عالمي غاية آتكو وحانا كو سوغان هاي تضبات كان مقالة دا بربرا دبعا ومقالة قناع سياد وحانا تعالنا هاي إن السؤال هل كو يدينو بشدة كلا دوانا هل كاسي كورا كلا نو عدي قراتنا أنا بالمرين قدوسينو وهرهي ولا هو كسود وين يا هوريال تي في أدقو كو بلابي مقعاقا وندو أي ولا المقعي هو محمد إبراهيم موسى محمد السؤال بك ويدينا يا هدي سؤال شاسات قراتها بالمرين بذيني دونتا سؤال شو حكورنا سوي حسيق سا أم رسدي نبي محمد شاق مقعي إذا نحريس ينا بتقلي بكر كساعاتي دان سودا يا ومايمن به مايمن به دوكا ما هو خلد ورجين يا سواش عمر كان اسكو دي دوتو قرر دو tahay ugu horeey wax soo dhaweynaya horyaal tv farxad baytay magaaladii barbara aan kugu la kulmo een adigu ku bilaabay magacaaga khalid ahmed maxamed ay guyaan khalid oo su'aal baa ku weydiinaya su'aash waxa koranaysa waxa sheegaysa suurada labada misin ku jiraan labada misin ku jiraan waa suurato suurada labada misin ku jiraan waa suurato barabisna barabisna ama suurato taba suurada jiiska laatanad ku jiraana waxa weeyaan barabis kubil aan barabis toobaha soo dhaweynaya xaaji farxad bay tahay inaan bartamaha magaalada kugu la kulmo adigu ku bilaabay magacaaga Axmed Haashi Axmed Haashi Axmed Haashi oo bal subax saaka jiray aad wanaagsan tan gobol oo qowiye qowiye Soomaali maanta kulan ma jira rajaynaya su'aashay ugu gudbi goona waxaad sheegaysaa suurada labada bisu ku jira suurada labada bisu ku jira wakaf kaf maya waa qalad war rajaynaya inaad markaa isku day doonto wa tahay ku soo dhaweynaya horyaal tv barnaamijkiisa kaftan iyo gole soo dhawow ku leeyahay adiga ku bilaabay magacaaga bismillaahir rahmaanir rahiim aad baan soo dhaweynaya tv ga horyaal waxaan ku dhaweeyay magacaaga maxamed cabdi xadan maxamed su'aal baa ku weydiinayaa saa kula muuqataa lagaad baan ugu faraxsanahay idinkana way soo dhaweynaya insha Allah wa tahay su'aashu waxay koornaysaa maxamedow waxa sheegaysaa magaalada boosaaso magacii hore ee loo yaqaan boosaaso ka horay boosaaso magacii hore ee loo yaqaan waxa bandarqaas bandarqaas wad mahadsantay maxamed su'aashana sidii saxdahayd baad uga jawaabtay waxaan rajaynayaa inaan kugu gudbin doono shirkadda aadko abaalmarinta ay kugu tala gashay طبعا محمد واحد ku guuleysatay qadar lacag ah oo ay kugu tala gashay shirkadda caalamiga ah aadko bal ugu horeyn dareenkaaga wallahi aad baan ugu faraxsanahay ma sha Allah shirkadda abaal marna bixinaysan aad soo dhaweynaya aadko insha Allah wa tahay aad baad mahadsantahay
waxay ku soo dhaweeyay walaalo waa ku faraxsanahay inaan magaalada Berbera ee dabcan magaalada ganacsiyeedka u barnaamij ku kugu kulmo adigu bilaabay magacaaga magacaygu waa Xuseen Maxamed هذا السؤال بفويدين يا سؤال شو حكورنا سوى حسيق سا أمور سدي النبي محمد كوم مرسي نحريس النبي كلي بكر كساعة هو يدي هو يدي فاضمة فاضمة ساسي قرطاي ساسي قرطاي tahay oo soo dhaweeyay walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto وتهاي سؤال بكوي ديني يا دي سؤال شاسات كرتها بالمريبة هيدوتا إن شاء الله وان وحي كورنا نسا سؤال شاني وحي سيقى ساو مولسدي نبي محمد هو يديك أم نسي نحاريسي نبي تقلي بكور كساعة أشياء هدان سكودة يوحي نقونا يساء أم عبد الرحمن أم عبد الرحمن هدان كون نقضي وحي قصدي ولتي سان أم عبد الرحمن الشفاء أم عبد الرحمن الشفاء على أم عبد الرحمن وتهاي شفاء عمر بنت عبد الرحمن ان انت انا طبعا انا كو دري ما دام سؤالش انت هره قرتي وحده لي دونتها بار مرنتي كو دري قش شي كدات احمد محمد محمود ان وان بلا صح وتهي احمد واحد كو غولسيتي ابال مرنا كميدا ابال مرنتي بخينيساي شركه عالميغاي ادكو بل اوغو هورين ادغو كو ور بخينيا دريكان والله اد بان اوغو فرحسانahay ابال مرتان يي برنامج كي ماركي اوغو هوريسان كا قيب غلاي يي فرحاديدا لباد انان ماركي با كو غولسيتي abaal marin deetaaso waxaan leeyahay wallahi deetaaso kale lagu dayda wanaagsan aad badna sidii saasan aan watahay oo ku soo dhaweeyay walaalo adigoo ku bilaabay magacaaga magacayga waxa la yeeyay Yuusuf Axmed Salaam يوسف هو سؤال بك ويديني يا سيدا كل مقطع وعادوا كفر حسنا يوسف هو حشيك سا قاردها الله يقانو قاردها قبوبي أما بدقوبي قاردها الله يقان قاردها قبوبي أما بدقوبي قاردها قبوبي وحويا ويورب أيب يا أمريكا يورب يا أمريكا ساسك رقا ما يوال محسن تهي سؤال شاس وخلد ورنجيني مركلا سيحدون aan ugu soo dhaweeyay walaalo ku soo dhawoow Horyaal TV barnaamijkiisa kaftan iyo gole adigoo ku bilaabay magacaaga walaalo waxa la yiraahdaa Garay Qaan Maxamed Baashe Galeex aan su'aal baa ku weydiinayaa su'aash waxay u dhacsan sidaa tan waxa sheegaysa qaaradaha loo yaqaan qaaradaha gaboobay ama badqoobay oo Afrika ah mise Aasiya mise Aasiya waa qaaradaha la isku dhaqay qaaradaha gaboobay waa yahay hadii aan isku dayo qaaradaha gaboobay waa Aasiya iyo Aasiya Aasiya iyo Aasiya maya Aasiya ku haya Aasiya ay iyo Aasiya may waa qalad wa rajaynaya su'aashaas sax ah inaad markaa isku day doonto een walaalo adigoo ku bilaabaya magacaaga ku soo dhawow Horyaal TV iyo barnaamijkiisa kaftan iyo gole wandow walaal magacaygu waa Mustafa Ismaaciil Cabdulle Mustafa su'aal baa ku weydiinaya su'aash waxa kuuna soo xajeegaysa een waxa sheegaysa jasiiradaha loo yaqaan jasiiradaha gaboobay ama badqoobay waa jasiirada carabta carabta hadda dhowr jasiirado way jasiiradaha gaboobay ama badqoobay baa een jasiirada mise qaarada jasiiradaha waxaan waa
soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigoo ku bilaabay magacaaga magacay walaalo weey jaamac ahmed iga jaamac waxaan ku noolay magacay bibra oo dhaw walaalo san su'aal baa ku waydiinaya su'aashu waxa dhacaysa sidatan waxa sheegaysaa jasiiradda afrika ugu weyn magaca loo yaqaan walaal adigoo nuugu bilaabay magacaaga soo dhow waan dhowahay magacaygu waa farxaan cali nuur farxaan oo su'aal baa ku weydiinayaa su'aashu waxay ka odhanaysaa waxaad sheegaysaa umuladii ee umulsarid nebi maxamed hooyadii ka umulsay naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaateen kolley su'aashaasi waa diini waxaana jirta waxyaaba fara badan oo marka dee kamaradahan iyo waxa laysarko kugu soo dhici waaya marka imika way iga lunsan tahay in dee aan ku meelaan ahayn ku dhuftana kolley ma bannaana marka su'aasha waan ka cudur daaranaya waa tahay aad baad mahadsan wuu ku soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigoo ku bilaabay magacaaga maasha allah magacayga waxaa la yidhahda iid axmed saciid aad baan kuu soo dhaweynaya iidoo soo aragtaa barnaamijkan su'aalaha dadweynaha maasha allah su'aalaha dadweynaha aad baan soo dhaweynaya waxay macquul ah aad iyo aad baan soo dhaweynaya waa tahay su'aashay kuu dageli doona maxamuudo waxaad sheegaysaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha gaboobay amaba duqoobay qaaradaha loo yaqaano qaaradaha gaboobay amaba duqoobay amaba gaboobay amaba duqoobay waxay ila tahay qaaradaha carabta kusoo dhaweynaya walaalo kusoo dhawo horyaal tv iyo barnaamijka kaftan iyo gole adigoo nala wadaagaya magacaaga walaalo aad baan ku salaamayaa cabdishukuur cali maxamed qaalib baa dhahay cabdishukuur oo su'aal baa ku weydiinayaa sidee kula muuqataa aad baan ugu faraxsanahay waa soo dhaweynaysaa aad baan usoo dhaweynaya waa tahay su'aasha waxay ka odhanaysaa maxamuudow waxaad sheegaysaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duqoobay amaba gaboobay haddaan isku dayo su'aasha waa afrika iyo aasiya afrika iyo aasiya iyo aasiya iyo iyo afrika iyo aasiya iyo amerika qaalaad waa rajaynaya su'aashaasi inaad ku guulayso weydo aanad garan weydo aad baad mahadsan walaalo farxad baa ii tahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto adigoo ku bilaabay magacaaga walaal magaca waa ismaaciil sawa ismaan haa gobolkii saaxil magaala madaxiisa berbere ku sugannahay haa balka war hadareenkaaga inuu barnaamijka halkaa kugu yimaado wallahi maasha allah aad iyo aad baan faraxsanahay cabdishukuurna aad baan ugu meelcelinaa laamiga quruxda badan iyo dhulka cagaaran oo noo dhisay maasha allah adna aad baan ku soo dhaweynaynaa iyo horyaal tv da waa tahay su'aalaha noocan oo kalaa imisa jeer bay ku soo mareen ama aad ka qayb gashay dhowr jeer baan ka faaiistay waa tahay su'aal baa ku weydiin doonaa haddii su'aashaas aad garataa baa lamari badeyn doontaa waxaad sheegaysaa meydka keliya ee aan la maydhin meydka keliya aan la maydhin waxa weeyaan meyd keliya aan la maydhin waa ku soo dhaweynaya walaalo adigoo nala wadaagaya magacaaga magacaygu waxaa la dhahaa ismaaciil maxamed yuusuf ismaaciilo bal subaxa saaka joogaaga joogaygu aad buu fiicay magaalada gobolka saaxil baan joogaa waxaanu joognaa beertii wadada halbowlaha ee kasoo gasho magaaladu marka aad baan u faraxsanay waa tahay dad faraxsantay sii faraxsanna su'aasha waad uga jawaabi dabcan waxaad sheegaysaa suuradda labada bisin ku jiraan suuradda labada bisin ku jiraan bismi illaahi raxmaan raxiim laba bishinley waxay ahayd way iga yarbaxsantay laakiinse waan garanayay waan garan waay maha mahaysa maay may iskuma day waa tahay waa rajeynaya mar kale adoo garanayn in soo maray
soo dhaweynaya walaalo farxad bay ii tahay inaan magaalada madaxda saaxil ee boor ee berbera kugula kulmo adigoo ku bilaabay magacaaga waa magacaaga khadir umar abdi anaguna aad baan ku soo dhaweynaynaa jawdiga ma kulana waa tahay su-aasha nagu gudbi doonaa su-aashaasee dadku guulaysada abaalmarin baad heli doontaa haddii aad garan weydana qof cilmigao dhan yaqaana ma jiro waxaad sheegaysaa suuradda labada bisan ku jira waxaad sheegaysaa qaaradaha loo yaqaano qaaradaha duqoobay amaba gaboobay qaaradaha duqoobay amaba gaboobay adduunka dhan miyaa may waa qaarada kamid adduunka adduunka waxaa kamida liibiya liibiya may waa rajaynayaa inaad mar kale adoo garanayso mara doonto aad mahadsantay walaal waa ku soo dhaweynaya walaalo farxad bay tahay inaad barnaamijka qayb ka noqoto adigoo nala wadaagaya magacaaga magacaygu walaal maxiidiin cabdiqaadir cabdilaahi aad iyo aad baan kiidii soo dhaweynayaa horyaal 24 tv aad baan mahadsantay walaal waad mahadsan tahay su-aal baa ku weydiinayaa haddii su-aashaasaad garataa abaalmarin baad heli doontaa su-aasha waxay ku odhansaa waxaad sheegaysaa meydka keliya ee aan la maydhin meydka keliya aan la maydhin ayax may waan rajaynayaa inaad mar kale adoo su-aashaasi hayo oo garanaya soo mari doona aad uad mahadsantahay waa tahay waa ku soo dhaweynayaa farxad bay tahay barnaamijka qayb ka noqoto adigoo ku bilaabay magacaaga magacaygu walaal waa dhowxay magacaygu waa cabdijaam xasan cabdijaamac subaxan saaka jawigaaga xaaladaada alxamdulilah rabbilcaalamiin aad baan u wacanay wad wanaagsantay soo maxay maasha allah soo doorateen horyaal tv su-aal ku weydiiyey aad iyo aad baan ugu qanacsan insha allah waa tahay su-aashan gudageli doonaa su-aasha waxay ku odhanaysaa waxaad sheegaysaa suuradda labada bisin ku jira bismillah waa baara suuraddaasi ma kuiga maqantay insha allah suuradda labada bisinle iga maqantay wallah waa tahay waa rajaynayaa mar kale adoo garanaya inay soo mari doono aad u mahadsantahay waa ku soo dhaweynaya walaalo ku soo dhawow horyaal tv barnaamijkiisii kaftan iyo gole adigoo ku bilaabay magacaaga mahadsanta walaalo magacaaga jaha salaman jaha adigana waa ku soo dhaweynaya walaalo jaamaco waxaan ku suganay magaaladii berbera dabcan magaalada berbera xaaladeeda guud sidee lagu yahay wallahi caafimaad maasha allah qabow waxaa soo galay dee jilaalkiiyo alxamdulilah rabbicaalamiin waa rajeynna in intana kasii qabowdo insha allah waanta ay su-aal baa ku weydiin doonaa su-aasha waxay ku odhansa waxaad sheegaysaa meydka keliya ee aan la maydhin meydka keliya ee aan la maydhin meydka keliya aan la maydhin taba ma ilmaha yarba ya ilmaha yar miyaan la maydhin waxa weeyaan waa tv shaqaynaya shacabka la shaqaynaya anaguna firdada ku dhiibana insha allah waa tahay su-aal baa ku weydiin doonaa haddii su-aashaasi aad garata abaalmarin baa ku siin doonaa insha allah su-aasha waxa kuhasa waxaad sheegaysaa suuradda labada bisan ku jiraan suuradda labada bisan ku jiraan waxa weeyaan suuratu waxa weeyaan suuratu waxa weeyaan suuratu dah waa tahay su-aashaasi waa qalad waa rajaynaya iyada saxa mar kale inaan isku soo noqonno aad ud mahadsanta
كسور دو ولا ريال تي في هذا هو بلادي مقعد واندو هاي مقعد وحوي محمد عمر أحمد محمد السؤال بكوي دينا يا واحد شيء قسم ميت ككلية أي عالم ما يدري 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 تبغى حوي قفك قلقة ميت كسا ساسي بلطة هو تاهي وقلد ورتشيني سؤال شو سيد الصح مركل الصامر فرحت بيت برامج قايب كل نقطة أذكر نلبو ذا جيم قاعد محمد اسمع دويا ما يبغى محمد اسمع محمد وسؤال بكوي دين يا سؤال شو حكورة سوي حد شيء قصة قارضة الله يقانا قارضة الجبوبي أما بتقوبي سؤال شو المقرني هذا ضد ما حصلت ورتشيني مركل هذا قرني الصمر هاي وكسور دوينة ولا لا فرحت بيتة برامج كقيب كنا قطع أدوك بلعبي معاك معاك ولا وخالد بيه خالد السؤال بكو يدينا يا سؤال شو صح قرص واحد شيء قصة قاردة هلا يا قانو قاردة هالجبوبي أما بتقوبي قاردة هالجبوبي أما بتقوبي تقوبي ما حوي أوشيانك أوشيانك يو آسيا سيدو كلا يوروب آسيا يا يوروب أكو هيا أفريقيا آسيا يوروب يا أفريقيا يا أفريقيا يا أنتكريكوس آسيا يوروب يا أفريقيا يا أفريقيا وصدق لا وتهاي وان كوهم بليان إيه السؤال شو سيكون جودة ستي نقطنا كقريب قريه سدحات إبراهيم شكفتن يقول أول مرة تقدون سيني برشدة كجودة ستة واحد كو قولو ستي خالدو أبال مرين كميدا أبال مرين تبحيني سي شركة عالمي آتكو الدرين كاغا أبنو فرحسنة رنتي وارتين كو قولستو ما اسكو تريق ريوم رنتي أبنو فرحسنة ما يسلاعد مركل كسو يشتاقي سيوت كو قولستو دونت أبال مرين كل اللي بضبا وانو سترق الله حالتا ديو كون نزيبي قولي قول دربا انك سيشيالو آي آدو آت كاين هذا ما شاء الله ديو وانكو قولست ودا وين يا ولاله فرحت بيت برامج قايب كنقطه هذيكن الودا جاي مقعاقا لا يا عبد الله ياسين عبد الله عبد الشكور عبد الله ياسين عبد الشكور صادوا ركتب برامج كورياتي في السؤال هذا فرحسن هي وجه سؤالش ان وات هاي سؤالش اللي قلت بدونا سؤالش وحي قرنسا وحي سيغسا صورته لبدا بسن كجران ونمنا نملي واد بعد ما سنت هاي وحان نقطي كقايب غري افراد اي كو غوريستا ابار مرتو بخينيو ان هوريال تي في ونا مال غدي شركه عالميه اد عبد الشكور واحد كو غولستي ابال مرين كميدا ابال مرين بخينسه شركه عالميه ادكو فالدرين كاغا مركي هورو سواشي كوي ديني يي مكو سواشي كو غولستي ابال مرين تنات هشي لبن جرب ما فرسنا الحمد لله رب العالمين الهي وانا الحمد لله ريالتي في شركه دال يعني صاد هو دو صاد دنيا روح ولف ويدي سوالا تي ما عاد بدو حصلت اي دا وضيا شهادة قيمها قايها يحشم الضبا نغمضناو انتا سيوحين كسو قبا قبيننا برامج كان كفتن يقوله برامج كان كفتن يقوله تضباط كان وحين تكيقي من اي مقالة ده بربرا انتا برامج كان برامج حيقا كل مدونو حدي الله ودو يقمو انو مهد عليو شركة دا عالمي قاياتكو سيدو كل انو مهد عليو هالوضينا ده ريال تي في وقايب لحاد برامج كعياري لنا عكمرد ده وقموتي وانو قصو صارستي منبع عرشنور من حكمة لما أنت يا لما أنت وحين تيجي تجينا اسم الله فنا في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.